Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kastaa dunida ka joogtaan. Halkan waa xarunta telefishinka Star oo warku si toosa idinka imanayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warka waxaa idinla socodsiinaya haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo, anigu ah Maxamed Faarax Bile. Qodobada wararka Star TV ugu doorka roonlena waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Jabuuti iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. xukuumadda Soomaaliland oo bilowday dib u xoolaynta dadkii ku waxyeeloobay abaartii sagar ee ka dhacday xeebaha waqooyi ee Soomaaliland. Waxaa ka socda shirkadda Africa Green ayaa kormeer ku tagay dekedda Mayd ee gobolka Sanaag. ninkii geystay weerarkii lagu laayay muslimiinta waddanka New Zealand ayaa maxkamad la soo taagay. akhyaarteeda qiimaha iyo xushmadaba naga mudano. intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka Star TV ugu doorka roon leh. inta aanan u gudagelin qodobadaasi iyo qaar kaloo faahfaahsan, ku soo dhowaada qadar xayaysiisa.